bismillaahi raxmaani raxiim daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir waxaana kamid ah munaasabad casho sharaf oo lagu maamuusay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo xalay lagu qabtay madaxtooyada madaxweyne Farmaajo oo magacaabay taliyaal ciidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar ku gaaray dalka Itoobiya duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay safiirka dawladda Qatar u fadhiya Soomaaliya waaxda caafimaadka dawladda oo Xamar oo daryeel caafimaad u sameysay caruurta darbijiifka ee ku nool wadooyinka magaalada Muqdisho iyo maamulka degmada Howlwadaag oo dib u dayactir iyo bilic soo celin ku bilaabay taalada sayidka ee degmada Howlwadaag ku taala intaas daawadayaal waxay hayeen qodobadii ugu dooranaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir iminkan waxaad u diyaar garoodaan warkii oo tan ka faahfaahsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kaga qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo lagu maamuusay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dalka walaalaha nahay ee Jabuuti mudane Maxamed Cali Xamuud madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madasha kelmad soo dhaweyn ka jeediyay ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti mudane Maxamed Cali Xamuud iyo wafdigiisa uga mahad celiyay booqashada ay ku yimaadeen dalkooda labaad ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dawladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ay abaal weyn u gashay ummadda Soomaaliyeed isagoo uga mahad celiyay dadaalkii waqtigii ay galiyeen in Soomaaliya dib cagaheeda isugu taagto maadaama carta lagu soo dhisay dawladdii ku meel gaarka ahayd ee ugu horeysay burburkii kadib gudoomiye Maxamed Cali Xamuud ayaa dhankiisa dawladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyay soo dhaweynta diiran iyo dareenka walaalnimo ku dheehan tahay ay ku qaabileen intii ay wadanka ku sugnaayeen isaga oo Soomaaliya u rajeeyay horumar nabad iyo xasilooni siyaasadeed munaasabada casho sharafka ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre wasiiro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa darajada sareeya guud u dalacsiiyay Maxamed Cali Bariise isagoo wareegtadana ugu magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqdo sidoo kale madaxweynaha ayaa sareeya guud u dalacsiiyay Cabdi Xamiid Maxamed Dirir waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay sareeya guud Maxamed Cali Bariise iyo sareeya guud Cabdi Xamiid Maxamed Dirir in Allah u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala wareegtada madaxweynaha oo salka ku haysa dadaalada joogtada ee sar u qaadista tayada tababarka iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ayaa dhaqan galaysa laga bilaabo maanta oo Khamiis 10 Oktoobar sanadka 2019 dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa waxaana garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mudane Abiy Ahmed Cali madaxweyne Farmaajo ayaa casuumaad ka helay ra'iisul wasaare Abiy waxa ayna ka wada hadli doonaan adkeynta xiriirka labada dal iyo guud ahaan xaaladda iskaashiga gobolka dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha wafdiga madaxweynaha la socda ayaa iyaguna kulamo la yeelan doona dhigooda dalka Itoobiya si loo xoojiyo wada shaqeynta ka dhaxaysa labada dhinac safarka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Danjire Mahad Ciise Cawad wasiir ku-xigeenka maaliyadda mudane Cabdullaahi Sheekh Cali Qalooco la taliyaal ka tirsan madaxtooyada qaranka kulan ujeedadiisu ahaa dardargelinta mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo caasimadda ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu la qaatay safiirka dawladda Qatar u fadhiya Soomaaliya mudane Xasan Xamsa Asad labada dhinac ayaa waxa ay ka hadleen dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dawladda Qatar ay ka fulinayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay xarunta aqalka dawladda hoose Xamar safiirka dawladda Qatar u jooga Soomaaliya dhanka kale safiirka dawladda Qatar u fadhiya Soomaaliya mudane Xasan Xamsa Asad ayaa ballan qaaday in la dardargelin doono mashaariicda horumarineed ee Qatar ay ka fulinayso magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyntiina iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta dhimirka adduunka ayaa waaxda caafimaadka dawladda hoose Xamar waxay gelin u sameysay qaar ka mid ah caruurta iskuulada magaalada Muqdisho sidoo kale waaxda caafimaadka dawladda hoose Xamar ayaa daryeel caafimaad waxay u sameysay caruurta darbijiifka ee ku nool wadooyinka magaalada Muqdisho ololahan ayaa waxa ka faa'iideystay darbijiifta ku nool magaalada Muqdisho kuwaasi oo helay daryeel caafimaad oo qaarkood tinta looga nadiifiyay sidoo kalena qaar kalena dhaawacyo iyo bogooyin ku yaala ku helay daryeel caafimaad guud ahaan daawadayaal warkii idinkaga imaanay warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa